Dowladda waddanka Turkiga ayaa Imaaraadka Carabta ku eedeysay inay qalalaaso ka wadaan Bariga Dhexe iyagoo faragelinaya dowladaha Liibiya iyo Yemen. Sidoo kalena waxay ku eedeysay inay faragelintaasi la mid ah ay ka wadaan dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa hadalkani sheegay isagoo ka jawaabaya cambaaray ku saabsan kaalinta dalka Turkiga ee dagaalka Liibiya, halkaasi oo Turkigu u geeyay shaqaale militari iyo dagaalyahanno Suuriyaana oo caawinaya dowladda dalkaasi ee caalamku aqoonsan yahay. Imaaraadka iyo Masar oo taageeraya ciidamada Jeneraal Khalifa Haftar ee isku dayayay inay qabsadaan caasimadda Liibiya ayaa iyaga oo ay weheliyeen Giriigga Qubrus iyo Faransiisku waxay soo saareen bayaan lagu cambaareeyay faragelinta militari ee Turkigu ay ka wado dalka Liibiya. Kafasoglo, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo u warramay telefishin laga leeyahay dalka Turkiga, ayaa sheegay in Imaaraadka iyo Masar iyo dalal kale oo aan u magacaabin ay isku dayayaan inay xasilooni darro ka abuuraan gobolka oo dhan. Waxaanu si gaara u beegsaday dalka Imaaraadka. Haddii aad i weydiiso cidda xasilooni darro ka wada, cidda qaska abuureysa, waxaan odhanayaa Abudabaay. Innagoo aan ka labalabaynayn ayaa uu yidhi, waa xaqiiqo inay yihiin quwadda degganaansha la'aanta ku riday Liibiya burburisay Yemen. Wasiirka ayaa sidoo kale ku eedeeyay Imaaraadka Carabta inay taageerayaan kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya, halkaasi oo Turkigu ay ku leeyihiin saldhig ay ku tababaraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalkan wasiirka ayaa yimid kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Ankara ay isniintii cambaareysay bayaanka shanta dal, isla markaana ku eedeysay Faransiiska inay isku dayayaan inay noqdaan taageeraha isbahaysiga nacaybka. Imaaraadka Carabta ayaan weli ka jawaabin eedeyntan ay u soo jeedisay dowladda waddanka Turkigu. Xamse Geelle, On Cable TV. Shirkadda Dahab Shiil waxay macaamiisheeda meel kasta oo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaareynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay heladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya appka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha lagu soo diro ku heli kartaa adeega eDahab.